بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن سؤال وين يا معمولك يو لكتشرسك انستيوت كايمس، وحن سؤال وين يا دمان جراتويت كا بعد ده باتش كلابات the Trent Program Postgraduate Diploma in Procurement and Logistics Management. وحن سؤال وين يا دمان مرتدى كلا يجونا يجونا هل كان إن لا تشوفه بنتي وحن ما توفرنا حفلة دا قرن تبينتا باتش كلا بعد البروجرام كنا إن ير أنا دين دول مرة أجندها ويلنا يو حفلة دينا عيالا نيسو أنا جو وحنا هاي مودريتر كحفلة ده مقاعي جو عبد الرحمن آدم إبراهيم وحنا هاي أرض كم ده أرض ده قلن شبين نيسو مانتا بروغرام كنو حوص عنده أنا قابة إنه مركة كواد كبلاونو عيادة القرآن الكريم كا وحنا آخرين دونا ولا محمد عبد الرحمن عمر وحنا كل حكسين دونا إن شاء الله ولو نيجي دونا ما يقا وين وصلت شيرين دونا opening remarks the academic director of IMS مستر عبد الرزاق وحين وصلت حيجي دونا or inauguration speech كاسنا يلانا يا the director of IMS دكتور عبد السمد وحين أرك دونا إن شاء الله في فيديو كوبان أو يسقونا تلمام يا أبا introduce كرنا يا IMS أبا institute كا keynote speech وحينو تشاهدين دونا the president of Abarso Tech University دكتور أحمد حسين عيسى وحكو حيو دونا أردقى لأيرا هذا حسين حسن عبدي أو a student speaker كدب وحينو قيل دونا إنو نسور دوينو guest speakers كالدوان وحينو سور دوين دونا قدومي كحيقين كا جامعات دا قوليس University سعد أما دكتور سعد أحمد عبد ولي وحنا وحيد دونا إن شاء الله guest speaker كله أو مستر جامع محمد أحمد و the customer service and documentation manager at DB World Berbera وحكو حيد دونا guest speaker سبنا the director of international relations Turkish Aeronautical Association University و associate professor دكتور ريزا أجازده وحكو حيد دونا two of our distinguished lecturers, Mrs. Atwine Akulianis, Sido Kalawa Hakuhigidona, Assistant Professor Victor Fikedu, also Labadas Gaspa Wahai Lecturer Kihin, Program Kan U Sameya Dux Institute Kaims. Special announcement Waha in also Chedin Donta Inshallahu. دكتور ليلى وحويان وذا ريسيرش دكتور انستيتوت كوليه هي اوارد اند ريكوجنيشنست او شهادوي لغدوسين يا ارددي متيستي معلمين تي دالك بدنا يغان ان شاء الله وحا انو سو جيدين دونا عبد الرزاق ام بابا دكتور عبد الرزاق وايسونا اكاديميك دايركتور كا كروس ريماركس كنا ان شاء الله isaga ayaa yeelanaya marka xafladeena waa inoo bilow aan ku horeeyo oo aan u yeelo ardayga inoogu bilaabiya xaflada aayadka quraanka kariimka wa maxamed abdi umar wa one of the graduating students soo dhawow walaal maxamed waan dhawahay adbaad maasan tahay كل يوم غشنا ركينا إن شاء الله. كيف عملكم غلا؟ أوكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله. قل إنما أنا بشر إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. إلهي كعب المريو ولالك محمد آيات كقرآن كريم كه نوقف الفري ونوقف ما حدنا قيناه كغيب قاعدة شدا وكغيب قاعدة حفلة دينا وحن كسول ويني يا مدني عبد الرساق محمد عبد الله أو آه Institute Kenan Ames, the Academic Director of Ames, Ustad Sodo. We also Ustadku, the opening remarks of the ceremony, inshallah. هذه أطلق مع سنتي عبد الرحمن. Thank you. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دمان كسوق بقليش مناسبة ده مامركا شغالها هي معلمين تمام كايس مامركا جامعة ده بارسو تك يونيفرسيتي مرتي شرف تك الجوان هلكا معاوين ولا سوغن وكمي دي هاي قدامك حيانك جامعة ده جولس يونيفرسيتي قدامك حيانك حيانك عالمي ياه جامعة تركيش ايرونوتيكال اسوسيشن يونيفرسيتي يوم ما ملاحظ حيرك تدوينها المرصد العالمي جا يلي بيول ناشونال بربرة أرضي ذا قلن شبين إيسا يا أرضي ذا كردوني كاترسان برغلامي ذا كردوني مكبحة محمد كايميس يو دمان دادية وكالي هلكن عاوة نلت شوغا وغوري وحنا تقول سلامي نسلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوالي وادا لبانتين سؤال هذا حفلة ده قلن شبينته دفعات ده اللي بعد كغلن شبين إيسا وستقرات شوية دبلوم in procurement and logistics وإسكا كاشدين معهدك أفريكا Institute for Multidisciplinary Studies أيميس إيو جامعة ده بارسو تك يونيفرسيتي أرضي ده نيو دفعات ده اللي بعد كغلن شبيه بروغرام كان يضو هوري أي أقلن شبيهين دفعات ده كوباد haddana waxbarashada ay u socoto dafcada saddexaad iyo afraad ardaydan waxay caawa soo khatimayaan program soo socday muddo sanada oo guud ahaantii ay ku qaadanayeen nidaamka fogaan aragga online-ka oo technology-du billahi alxamdu ay noo saamaxday in iyada oo dadku meelo kala duwan ay kala joogaan time zones kala duwan ay kala joogaan ay wax kasta oo looga baahnaa waxbarashadii ku heli karaan in ay waxa weeyaan internetka ku kulmaan kala qaataan waxbarashadii. Waxaynu markaa caawa u joognaa inaynu maamuusno oo aynu markhaati ka noqonno in ardaydaas programkan ka qalin jabinaya ay dhammaystirteen baahiyihii looga baahnay requirementskii si ay u mutaystaan waxa weeyaan shahaadada ay caawa qaadanayaan. Aad iyo aad baad markaa ugu mahadsantihiin dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan oodana maamustaan ardaydeenna caawa qalin jabinaysa.
waxaan ammaan iyo bogaadin iyo hambalyaba usoo jeedinayaa ardayda muddadaas soo dhabar adeegay. Waxa weeyaan challenge kasta ka soo gudbay si ay u mutaysan karaan in ay waxa weeyaan programka si guul u dhamaystaan. In shaa Allah, sidii uu inoo sheegay Cabdiraxmaan, program baa inoo diyaaray in shaa Allah, ay inala joogaan martiyo kala duwan. Waan ugu talagalnay in ardayda caawa ay kala tegi karaan dardaaran, waanu iyo hadalla dhexalgal u noqday in shaa Allah. Programkuna caawa in shaa Allah sidaas ayaa uu inoogu furan yahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آدي آد بومتن يهي The Academic Director of AIIMS Mr. عبد الرزاق. وأنا كفر حسن هيرنتي أنا جو أردي أهان إن أنا مايلستون كان سو جارنو وح مر كلو هم بلينا يا باتش كيجا the second batch وح سو دوينا يا أو inauguration speech of the ceremony سكالي متكمدة the outstanding lecturers aan soo haysanay intii aan programka wadanay waa Cabdi Samad, Dr. Cabdi Samad, Allah ka raali ahaado, waa the co-founder and the director of AIIMS. Soo dhawow Ustaad. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد لما مرك هري ما هذا ودن في أسر نعطي الله سبحانه وتعالى إنه سرتك لي حفلة قروح بضل إنه نسكوني ما إنه وحانا نقول بلا ويا ما حد علين كسكو إن أرضي ذا قال نجيب نيسا يرد ما مرت الشرف تكسر قيم كشي حفلة قيمها بضل يعني كل ما مو سيدو أرضي ذا إنها كقلن جبيني سا بروغرام كبسو كراج و ديبلوما إن بروكرومنت أن لوجيستيكس دفع عادي السي لبعض و تكون مع سنتين كسو قيم بيلكي نوان أكسد كل إن بضانا ولا قصو شيكي إن نوات كورا قبتان معد كأيمس لكن حندونا إياه إن عن هذا الكيدو كل بلابو ففاهين يرون إن كسي معد كأيمس يتابق دي سي وحيابها وقبته معد كأيمس وحو كترسيني هاي معاهيد ده Soomaaliyeed ee wax ka dhiga waxbarashada sare ee ku howlan waxa loo yaqaano higher education. Machadka taariikh ahaan waxaa la aasaasay 2018 oo lagu aasaasay magaalada Muqdisho, laakiin taariikhda iyo waxqabadka iyo falsafadda machadka waxay dib u raacaysaa aasaastankii jamciyadda loo yaqaano association ee la google dhigay 2012-kii oo jamciyadda uu kasoo shaqeyn jirtay arrimaha waxbarashada, khaasatan xoogga saari jirtay wax loo yaqaano Millennium Development Goals-ka, kadib loo rogay Sustainable Development Goals, oo aynu xoogga ku saari jirnay in aynu ka qayb qaadano goolka afraad oo ahaa Quality Education. Quality Education-kan ku soo jirnay markaynu joognay jamciyaddaas hoosteh waxay noo suurta gashay inaan hananno waxbarasho badan, inaan ardaydu iyo dad fildhiyo kala duwan ka shaqeeya ama bartay inaan gaarno annagoo wax badan kala kaashanayna jaamacadaha dalka, aynu suurto gashay inaan ka qayb qaadano sidii loo heli lahaa quality education. Markii dambena rolkeenu u wareegay qaab international inaan u shaqeyno, waynu ka qayb qaadanay waxbarashooyin international level ah sida waddanka Morocco iyo marka la joogo Turkiga iyo maxay ahayd Sudan. Kadib baaxad weynaanshaha jamciyadda howlaha waxbarashada ay ku lug lahayd ayaa waxaa ka dhalatay in aynu u baahannahay institution qaabilsan higher education-ka iyo daraasaadka cilmi baarisyada sameeya inaan aasaasno. Marka waxaa noo suurta galay in machadka sida uu ku sameysmo xilligii uu sameysmay 2018-kii ilaa haddana waxaynu wax badan kusoo kordhinay fildhiga waxbarashada ee higher education-ka, inagoo xoogga saarayna waxbarashada loo yaqaano career fox, qofka uu u diyaar garoobayo shaqo gooni inuu barto si ugu shaqayn lahaa, inagoo isku dayayna baahi gooni ah inaan xalinay bulshada ka taagan oo waxbarashada caadiga jaamacadaha lagu dhigta mid barbar socoto aynu ugu talagalnay ardayga inuu xirfad kasbado. Journey-geeni aynu kusoo bilaawnay inaan online maxay ahayd on campus wax ku bixino wuxuu isu rogay inaan online u wareegno, annagoo caqabadii koronaha ka dhalatay u beddelay fursad,
فرصد عن النو سورتك اللي سينا وحبدا دراسينو بلاتفورم كلا دوان يقابك وحلوه بحين كرا وحبرشوين اونلاين وحنا نو سورتك الشي مدير كدب انا كمان نقولنا معاهيدك يو هاير ايديوكيشن انستيتيوشنز كا هو وين ايست افريكا مالجلين يو جهدي بدن كو بحيو وحبرشوين اونلاين كلوكو بحيو دلال كينين انت هكون مكان وحاسد وقال بلوني إن الجامعة ده أينو به وذاك إن هاي إنسيوشن ذاك عليه أينو كساعد نص دي وحبرشة ده يقول بحلها هاي نقاب أونلاين ما دام وحي لقى ده في كورونا فايروس يو وحي أدونك وكبر تيوها إن شقوين كرمود رمود واق لسمين كرو وحبرشة ده اللورو يكرو قاب أونلاين طبعا مركز بلاوي إن عبس بدن أينو قبني لكن إلهي حمدك وحينو صورتك الشيء كوميدي من تبادلنا إلي ما ذين تيم كمعد كشقية يو بروفايل كأرضي ده طبعا لقاد إيغانا أرضي قاد تفوه انت بادلنا أرضي ده معد كصوها ليشا وحانو صورت كشي إن أي نعود ويا لأنه بروفيسر سكلي دوانا دونكو كو بيز غريسان إن أن أي نلجا قادنا أي معد كي وحكب بحيان أنه مركانا جهدي بدنجلي ناي بلاتفورم سكي وحلو ديغانيي iyo qaabki wax loo bixinayo inay noqdaan kuwo more sophisticated ah sidoo kale la jaan qaadi kara culture-ka iyo habdhaqanka iyo marka la eego duruufaha dalka ka jira oo waxbarashadeena sidaad aragteen waxaan dhammaan wada qabannaa habeenkii fiidka ayaynu qabannaa marka qofka waxbarashadiisii kale ama shaqadiisii uu soo dhammaysto taana waxay noo suurtagelisay in marka cid kasta ah ku jirta higher education throughout the global inaan gaarno oo ay nagala shaqeeyaan howlaha adag ee waxbarashada ay wadno waana bogaadinaynaa dhammaan dadaalada jaamacadaha kale institutionada kale ee sectorka higher education ay ka wadaan anaguna qayb ayaynu ka nahay waxaynu rajaynaynaa insha Allah garashada aynu garanay higher education ka inaan ku rangalayno qaab online ahna in ay faa'iideed insha Allah ay noo sii socon doonto inta ka sokow macadka wuxuu bixiyaa right now programmyo ay ka mid tahay postgraduate diploma oo ah Procurement and Logistics sida Dr. Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey oo ay caawa munaasabadii qalinjibinta aynu joogno dufcadii labaad tii koowaadna ay baxday dufcadii saddexaad iyo afraadna ay wadada ku soo jiraan waa program inta badan intay gees ugu dhaco bisha February iyo September aynu inta badan aan ugu talagalnay inaan sidoo kale industry calibration aynu sameyno sida DB Well oo kale oo inta badan naga saaciday in ardaydeenu batch 1 ka batch 2 ga dhiganayay inay field trip ku tagaan magaalada Berbera ay soo arkaan dhammaan custom clearance-kii iyo dekedii operations-keedii iyo free zones-ka kala duwan ee area-da Berbera ay leedahay ardayda inay qabrad sidoo kale ay kasoo helaan marka howlaha aan bixinno iyo macallimiinta tayada leh aynu isku dayayno inaan soo saarso garayno oo sidaan sheegay ku base garaysan adduunka qaybihiisa kala duwan ee ka mid tahay sida jaamacadda Jigjiga كمية جامعات مكريري كمية هاي جامعات أنقرة هاي جباران بالUniversity جامعات تركيش أرونوتيكال أسوسيشن يونيفرسيتي جانكا يونيفرسيتي هي جامعات كلها بدن كمية سيدو يونيكوم يونيفرسيتي وإندونيسيا بيس كيدو هي إن نو صورة كشيء إن سكلاك عشان هذا ما نروح برشة سي أي نقطة نروح برشة عاد هي ذات أسر رئيسة برنامج كوا حا إنه وهلية أو هذا الصعدة برنامج كريسيتش كا وأسمعنا برنامج فلاكشيبا ومعتكو جوريا oo asagana ardayda ku bartaan research methods and data analysis waxaan ugu talagalnay dadka shaqeeya ku jira ama humanitarian sector-ka ka shaqeeya ama dadka higher education-ka ku jira sida master programs-ka ama dadka doonaya si independent inay noqdaan researchers inay ka faa'iideystaan waan ugu mahadcelinaynaa ardayda hadda joogta kolay waa dadaal badanna way ku jiraan dufcooyinka labaad iyo saddexaadna insha Allah way noo iman doonaan sidoo kale programyo kale badan way jiraan insha Allah gabagabada xafladana Dr. Leila nala wadaagi doonto waxaan sidoo kale aan rabaa halkan inaan ka xuso ardayda caawa qalin jibinaysa inay yihiin arday tiradooda gaaraysa 18 ee ku soo jiray muddo sanad ah programka xilliga bilaabeen almost waxa laga joogaa sanadkan waxaan u malaynayaa 15 days oo ahaa ramadaankii la soo dhaafay 12 maalmood oo dambeysay iyo 5 maalmood ciidda waxaan ka ahayn fasax ay galeen oo kale aysan jirin oo waxbarashada sidii ku bilaabeen ayuu ku dhameeyeen marka taa oo ka dhigan programkii inuu yahay program very tough ah ardayduna ay la tacaalayaan cases, simulations, assignments, projects, presentations and many other aspects kale oo course-ka iyo programku leeyahay
كان وحي كينيسا إن غني نمذا يبقى حدو إناشاها بروغرام كسيدو كلا إنو مركز تا بروغرام كيسا نسي ديفلوب غرينو فكتير دا أرضي دا قلن جيبنيسا وحي قادنا يعني درجة دا واح براشي لو يقعنا بسكرو جو ديبلوما تقصص كودنو نقونا يبقى بروكرومنت عن لوجيستيكس مانجمنت أرضي دا نوحي لماانا وضا بما يسترتين واجبات كي لغو بحنا سيء وحان تان درجة دا واح براشو كل جوني فضوض ما أهين أيقنا ونقول ما هاد علينا يا أتكيسكي بطنا يدذالكي بطنا سويجيتكي بطنا يودمان كوميد من تيجي أرضي ذا إلي وذي ما هذين وعيدي كل دونا وضبينا وحنقول رجينا يا دمان أرضي ذا السيقة اللي نجيبين إشاء علمي قبرتين إن شاء الله بلشذي نبو فائديان سيدو قلتنا يقصوا بيران دمان تيم كقلي ألومن أيقا باجيتكي كو ريلي ان اي ايغان لا جان قادر دونان سيدي اوغو فائديسان وبناريسكا اي هولاها كلو ايمان دونا واح برشيدي برتين ان شاء الله وحينو كر رجينينا وغورين كوميونيتي كا سومالي دا يو ايست افريكا اي ثرو اوت افريكا ان ثرو اوت ريجن ان اي اوغو فائدين دونان اي كاسو موقن دونان دمان انستيوشن دا اما كمبريا دا كو هولي سبلاي جين مانجمنت كا اما سبلاي جين اوبريشنس كا ودبين وحان مركال امهد علينيا باتشين رد كل دوان اي نقلا سوق يبقى لحفلة ده اي اوه رئيسو جامعة ده الارسو اي نبه وده كون لحي بروغرام كان صعود جامعة ده جوليس ونقلا جو دكتر سعد ايو شركة ده دي بي وول بربرا وإذا ناسي وقاله اندستوري كولابريشن اي نقلا سمينا بروغرام بيمبليمنتيشن كا ونقلا جو مصر جامع سيدو كل واحد أمهد علنا يا أسوسيال بروفيسور دكتور رزا هو سيغن انترناشونال ريليشنز دايركتور جامعة تاتي هيك ملو يقانا تركيش ارنوتيكال اسوسيشن يونيفرسيتي هي معلمين تين شرفت له انت عاون نقل الجوكتا سيدا من سات وين دكتور فكاجو لما انو تكون مهسنتي هين اول هذا كان نقل قيب قادتين يو ارضي ذا مستقبل كود انا وذا دسنو وحن يذين لي هاي سو دو هذا مركله حفلة اننا وحن رجعنا ان شاء الله انا وحبضا اين كسي اوغان دونا ومهسنتي هين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبو ما تيهي دكتور عبد السند عبد الرحمن عمر و the director of IMIS and Ben Institute IMIS وحنا رغم هنا قيا introduction كا قيمة هلاي وكبحي دكسيغا Ben Institute إما كان وحن دوني أنا نسوده ويو دكتور أحمد حسين عيسى Abarth Tech University President or Isagu ku qoran keynote speaker. Soo dhawo mudane. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantiin jiina halkan qaawa iga dhageysanaysa xafladan aan arkayo inay tahay xaflad aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. وحن أعطينا لما يستطيع برنامج كان بوز جراتوي دبلوما هنا وحن لها هاي حباليو أعد بان ينسو بغادريا أعد بان ينسو حباليانيا ما يحاول يرين سيدا عبد السبب الشعري دكتور عبد السبب سيدا وشعري ما يحاول يرين دراسليه فرابضا يدذالكي ليدك دوري صوبان كان وقتيا أعدكو دير سنتكا سيدا وقبل الإنسان وحي أباه ريدان وحبرشو اللي يخباهنا على الأطان كنا قولي ستاك بركا هنباليو يعني مرقورين لاهي هنباليو هنباليو دمانتين برغام كان لما يستاكنا سلا دعونا موقاتا وحوية برغام أي نباهي وين وقبلو أقول فرصوا العاسي مانتا انتين هالكم توقتا qaadatay aan filayo in in wada garanayno baahida loo qabo mustaqbalkiinana aan filayo in ay kor wada qaadi doonto waxa kaloo runti jaalay inaan hambalyeeyo machadka AIIMS khaasatan labada mas-uul ee mutooska uga shaqeeyo labada doktor Cabdirazaaq iyo Cabdisabad labadoodana runti aad baan u qadarinayaa وحن أرخي إلا مانتي نوغة شغين كبلوني إلا هاي نمان خبراء دلي ربها هالا على هادنا وآل خبرتي PhD أستاذ
nidaamka ay ku shaqeeyaan uu yahay nidaam aad u sarreeya oo taf ah, oo marka aad wax barayso dad aad weliba siinayso degree, diploma, masters, wuxuu doona ahaadee, waxa loo baahan yahay in aanu noqon wax iska hawlyar, wax si hawlyar loo bixiyo, laakiinse la muujiyo dadaalkeeda, juhdigeeda loo galo, ardaygii intaa sameeyaana uu ku mutaysanayo inuu diriirka caawa qaadanaysaan oo kala qaato iyo qaar kale oo badan oo ka sameeyaba. Anigu hadda aan jaamacadda Abaashatir nahay, aad baan ugu faraxsannahay wada shaqayntaanu ilaa iminka soo wada shaqaynay AIIMS. Markii horreysay AIIMS ay noo timaado, runtii waxaad arkaynay inay yihiin institute maamulkeedu aad u wanaagsan yahay. Waxaan runtii la soo jiitay programka ay bilaabeen online-ka maanta inoo suurageliyey inagoo kala joogna meelo kala duwan, dalal kala duwan joogna, qaarado kala duwan joogna, magaalooyin kala duwan joogna, haddana aynu mar kale wax wada baranayno oo aynu isticmaalayno technologiga cusub ee IT-ga, aynu isticmaalayno online distance learning programs si ay idinkooda aragteen. Maamulkiisuna waqtii aad ku sarreeyey inuu yahay mustaqbalka yahay. Mustaqbalkiina waa mid joognaa inagu. But the future is now. Marka aad AIIMS iyo say shaqada wadaan aad aragto. Marka iyagana aad baan runtii aqbalyeelayaa. Sidaa uu Cabdisamad u sheegayna, programkan caawa dhamaynaysaan, diblomahana caawa qaadanaysaan, aad baan ugu faraxsannahay inaad ka wada qaadan doontaan معهد ايمز يو جامعة عباس التخبة بركة كل دم إن شاء الله تعالى دي نوسمو بشتى سبتمبر بركة جامعة بشتى سبعين سنة دمانتين سيدي دي طبنك أو هالك دمائستر تي قوتو ديو إن سيدي طبنكين أسواء كمين دون دونتان وكسو بح دونتان تشدولك لغو ديو اللي أردنا كغلي تشبريسة سنة كان أبارس تاك. واحد من الدنيا إلى أن أعرف بعضهم إن أنت يوصل تجسد. إن شاء هذا يأيمس با البرنامج كا أي سوى ريان إلى باسس الدنيا. باش با يمكن كتراء قولا كتراء قولا كتراء قولا كتراء إن با كتراء أو ماسس برنامج في وضع. وحنو أعرف لنا إن ماسس برنامج كا أقصد بيرتان دمانتين أقصد بيرتان أو aqoontiinii aada dhammaystirataan ilaa maasisdigii jaamacadda diyaar bayd la tahay. Sidaa sheegay qolaa tiimkiida ku horreeyey inbaa ku jirta oo maasisdigii diyaarinaysa, idinkana diyaar baanu idinahay, itiinna doonaysa inay maasisdigii diyaariso, diyaar baanu idinahay. Jaamacadda Abaashatir waa jaamacad aad u ballaaran weeye. Haddaan iyaron idin dulmaro, jaamacadda Abaashatir waxay leedahay 5 kambas bay leedahay, 2 kambas oo magaalada Hargeysa ku yaalla, kambas ay ku leedahay magaalada Barbara, magaalada Burco, iyo magaalada Ceelgaabo gobolka Sinaaj. Intaaba jaacad way joogtaa, jaacad baaran weeye. Intiina magaaladanka joogtana dabcan noo dhowna, dabcan online maahe inaanu sidaa kale soo aragnaala waa suurtagal weeye. Soo dhaweynana ardaydii baa tihiin, alabnaayay baa tihiin, waanu idin soo dhaweynanaa dagabad baa tihiin. Waan idin soo dhaweynaa intiina ay idin suurto gashay inaad noo timaadaan oo jaamacadaha nagu soo booqataan, jaamacadaha Abaashatir meelaha ay joogaan nagu soo booqataan, diyaar baan idinahay. Intiina naga fogna, waxaanu jeclahay inaanu xiriirka aynu sii wadno, AIIMS-na ay noo hawlyareyso, ay noo fududeyso sidii aynu u wada shaqayn lahayn. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga inaan mar labaad idin hambalyeeyo, mar labaad idin dhiirrigeliyo, ma haw yarayn inaad distance learning ku samaysaan, aqoonta ku samaysaan, online ku samaysaan. Way iska hawl badan tahay, laakiinse waa ka mananawseen. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad aqoontaa barateen, farsamooyinkaa barateen ay mustaqbalkiina wax badan u tari doonto. Sidaasaan runtii anigu caawa idin hambalyeelayaa, idin soo dhaweynayaa, idin bogaadinayaa. AIIMS-na aan leeyahay hawsha fiican ee aan wadaa halkaa kasii wada. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو أمهاتي يا هاي دكتور أحمد حسين عيسى the president of our Tech University أو كم درمتي دتك أتفحتي وحبرشد هيرك السراء ودن كان وحكا قبته أبو أمهات اللي مركلة وحان مركلة هم بليني يا كلاس ميتس كيغا وعن لي هاي إلى هاي علم غاين برانا هاي نوافعو هم بليو وحمدوني هنا نقص عنا إن شاء الله هو نقول حقيقة institutional video presentation أو أمس introductory video مركّة وحنوشر إنه كسر دوانا إن شاء الله. Welcome to the African Institute for Multidisciplinary Studies, or AIMS, a beacon of academic excellence, culture, and higher education of Somalia. AIMS blends the untapped potential of Africa with cutting-edge online educational approaches. Offering a range of specialized high-demand programs, AIMS is designed with flexibility in mind. Whether you're studying part-time, during seasonal breaks, or even across different time zones, we tailor the learning experience to suit your needs. Our vision is to be an academic and research powerhouse in Africa and across the globe. We strive to contribute to the sustainable development initiatives in Somalia and throughout the African continent. As you consider embarking on a journey with AIMS, you may be wondering what sets us apart. Allow us to share some highlights. Our foundation is built on strong core values: student success, quality teaching and research, technological advancement, and a collaborative spirit, among others. Our collaborative networks are vast and impactful. From soft skills training to international academic conferences, we extend our reach beyond boundaries to make a global impact. At AIMS, we offer a comprehensive range of programs tailored to meet your specific learning needs. Whether you're seeking in-depth knowledge through a postgraduate diploma, honing a specialized skill, or looking for short, impactful training programs, we've got you covered, all through online. Learn with us whenever and wherever suits your schedule. Experience our top-notch e-learning platform with instructor-led courses and a highly sophisticated learning management system. Once you successfully enroll in our programs, you'll receive an exclusive access with a unique username and password to access your personalized student dashboards. Here, you'll have a comprehensive view of all the activities within the system, including scheduled sessions, assignments, interactive forums, a rich library, to-do lists, and examinations, among many other features. With the ability to watch recorded live sessions and seamlessly submit assignments, you'll have the flexibility to engage in your learning journey at your own pace. Firstly, expertise is at the heart of our educational model. Over 85% of our faculty are PhD holders, ensuring you will receive instruction of the highest quality. سيدي الفلو يهاك وحن كوه إنه وحن يقاني information flow لابد أعرف لابد أعرف إنه يولد متسيب الأجين كم logistical process كسو قاتل. To get descriptive statistics for categorical variables, you have to use frequency. Because if you use other types of descriptive statistics, for instance, mean and standard deviation, it would not be right. They must ensure that their supply chain management operations have to be maybe 100% aligned. And this means their supply chain must be as efficient at serving e-commerce sales channels maybe as it is at fulfilling the offline markets. Your satisfaction is our goal. With an astounding 95% student satisfaction rate, we're proud to say our students thrive in their respective fields. But don't just take our word for it. Our student retention rate stands at over 96%, indicating not only satisfaction,
but also a lasting commitment to our programs. Your concerns never go unheard at Ames. We boast an 87% student inquiry response rate, ensuring that your questions are quickly and effectively addressed. In an online setting, reliability is crucial. Our platform maintains a near-perfect 98.5% uptime, ensuring your educational journey experiences minimal disruptions. Beyond academics, we offer engaging extracurricular activities. Our students enrich their learning experience by participating in a variety of initiatives, from online debates to virtual community service. In partnership with Abarsa Tech University and developed in collaboration with senior professionals in the field, this program goes beyond theory. It equips students with real-world knowledge and skills, setting them up for success in procurement and logistics. And our focus on responsible management ensures that students will be well equipped to utilize resources efficiently and effectively, no matter where their career takes them. Ames also offers a specialization program in research methods and data analysis. This program is tailored to the ambitious learner seeking to excel in the art of research and data analysis. With our online format, you can connect with pioneering researchers and peers from around the globe, right from your home or office. Our esteemed faculty of doctorates and renowned contributors to global research brings the classroom to you. Engage in live discussions, access a wealth of resources, and participate in groundbreaking projects, all through our state-of-the-art online platform. Join us in shaping solutions for tomorrow's challenges. Whether it's in health, natural, or social sciences, your research can make a difference. This program is a gateway to becoming a part of a new generation of researchers ready to contribute to the betterment of our communities. Ames isn't just an institute, it's a movement. Join us as we pave the way for a better future. For more information, please visit our website or reach out to us directly. بسم الله الرحمن الرحيم. وحرجيني يا أنا تقول راح يستين إنستيتيوت كأيمس ديارك ولا هي إنه وحبذا كقبطه هاير إدوكيشن الكينا إما كنا وحنسول وين يا متكمدة أردت أقول إن شبين هيسا ومستر حسين حسن عبدي وحويا يعني أردت أكو هذا الأياه أفكار أرديدا أي كغيب قادم يحفل دا حسين حسن عبدي سولي ومدن ما هتسند أولا عبد الرحمن أكبر ما هتسند بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله
aniga magacaygu yahay sidaalka ku xusan xuseen xasan cabdi kana mid ah ardayda qalinjabinaysa batch 2 ama faraca labaad programka procurement and logistics management. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa iyo maamulka macalimiinta iyo marti sharafta kaleba. Hortu marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa dadaalka badan ay soo geliyeen, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo, maadaama ay xafladani tahay xafladii lagu maamuusayay ardayda tacabka badan soo gelisay. Marka koowaad, arday ahaan anigoo ku hadlaya afka ardayda sanadkan, waxaan u mahadnaqayaa maamulka macadka AMIS oo ugu horeeyo Dr. Cabdisamed, Dr. Leila, Dr. Cabdisa, oo runtii dadaal badan iyo wada shaqeyn supportive ah oo accountable ah nagula soo shaqeynayay muddadii aan waxbarashada wadnay. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa macalimiintii iyaguna nagu soo tabacayay waqtiga badan soo geliyay. I would like to thank Dr. Furqado, Lecturer Atwin, Ustad Abdirahman. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Mr. Chama from Deep Wall oo isaguna qayb ka ahaa macalimiinta isoo siiyay casharada qaar. Runtii Institute-ka waxaan ka baranay programka Procurement and Logistics Management, taas oo aan ku baranay qaab online ah, qaabka online-ka ah oo ah platform, taas oo ahaa mid fudud oo laga heli karo dhammaan casharadii qiimo ka baxaya kii ku dhaafay ardaddu hadday u dhegeysato, assignments-ka aad kusoo gudbin karto, exam-ki aad si fudud ku heli karto, dhammaan imkaaniyaadkii waxbarashada booto koobsanaya ama system platform aan runtii waxbarashada ku qaadanaynay. Waxbarashadaas runtii iyadoo ahayd qaab online ah, runtii ma lama odhan karo online bay ahayd, laakiin waxay ahayd qaab physical ah. Ardaydu ma ahayn one way teaching oo macalinka kale ima wadin, runtii ardayda aad bay uga qayb qaadanaysay, haday tahay assignments-ka, haday tahay class participation-ka, runtii lama odhan karo online oo kaliya, laakiin qaab physical ah. Waxyaabaha runtii aadka aan u qaadinayna aan Institute-ka uga mahadnaqno waxaa ka mid ah waxbarashada aanu dhiganaynay in iyadoo practical ah la tuso programka. Runtii aan waxyaabaha aadka u muhiimsa in la taabtaan oo ka mid ah waxaa ka mid ah fiil aanu ugu baxnay berbera ardaydii batch 1 iyo batch 2 oo jira. Runtii fiilka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Dr. Cabdisamed oo runtii starting point ilaa inta fiilku dhammaanayay tacab badan ardayda soo geliyay, soo wariyin lahaa iyadoo ay adag tahay arday online wax ku dhiganaysa oo meelo kala duwan jooga in hal mar fiil saa u ballaaran oo aqoonta lagu soo fariisanayo isu soo wariyo. Runtii dadaalka uu geliyay Ustaad Cabdisamed ayaa keentay in ardaydaasi si isku mid ah midin laa buuxo ilaa Hargeysa programkaas waxaan kasoo baranay shaqada dekedaha ama goobta operationska oo fiilka logistiga. Waxaa kaloo soo baranay custom clearance, waxaa kaloo soo baranay prism sa loo maamulo siduu shaqeeyo. Taana waxaan aad uga mahadnaqayaa Jama isagu markii horena nasiiyey waxbarasho online ahayd. Markii dambena bit by bit nootaasfuliyay shaqada qabatada kadib, waxaan runtii mar labaad hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Maadaama arday lagu soo talacay tacabada la soo geliyay, waxaan ardayda runtii xasuusinayaa ama aan kula dardaarmaya nafta iyo ardaydaba in cilmiga aanu baranay aan uga faa'iideyno nafaheena, dadkeena, iyo dalkeena, taas oo imaj fiican ku shaqayn doonta ama ka farxin doonta macalimiinta tacabkeena geliyay inagu soo talacay, inaga sumcaddeena iyo nolosheena wax badan kor u qaadi doonta. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ama aan mar walba adkeynayaa in maadaama ay nahay arday qaali ah oo halkan isku bartay qaab online, imakana ay nahay dad badan oo team ah oo ma hal qof isku ah oo laisku keenaado second batch, inaanay noqon intaa ku go'a balse u ahaado mid sii jooga, aan isku xidhiidhno, iskaa kulayno, iska rabsanno. Haddii ay noqoto
infrastructure kale dalo in ardayda kale oo ardayga soo fayo oo uu noqdo qof dhammaan dukoraad siiyo qof ardaydii galaaskiisa ah maadaama cilmiga aan baranayo ahaa mid isku mid ah anigu kaan karo qofka kartidan qaban kara ee anigaas wacdi soo jeediya markaasaas waa dardaaran. Sidoo kale waxaan marnaba meesha ka maqnayn inaan sii joogteyno heerka wanaagsan ee alaalay jaamacadkeena. Gabagabada waxaan ku dardaarmayaa maadaama nahay ummad muslima culumta aan baranay inaan waafajino waaqica shaqada sida ugu baahsan loo qabanayo inta waa la tacaabsan la ihraado asharada lana udhigay waxaa ku jirtay ethics baa ku jirtay procurement-ka iyo logistics-ka waliba special procurement-ka waa sensitive maadaama sensitive yahay shaqada aan qabanno waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo nafsiyadaba inay noqoto mid aan ilaahay ugu dhowaanayno. Sidoo kale aynaa waxbarashadana halkaa kusii joojin waxaanan runtii dhammaantiin isku codsan lahaa inaynu mar labaad isugu nimaadno galaaska masterska oo aan kasii wadno waxbarashadeena halkaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya doctor axmed xuseen ciise oo isagu matfiishin badan la siiyey noona ballanqaaday inaan kusoo dhawaanno abaarta tagiversary oo halkaa kasii wadan doonaa aqoonteeda. Ugu dambeyntii dhammaantiinna waan idiin mahadnaqayaa. Ambalio, Ambalio, Ambalio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه يا أبو ماسين يعني حسين هذا لذا بيرجلين تا يجوا بهذا ليه لولا وده جاي عرضه ممكن كم عندنا غيناش ساقوم الأخيرا وحن شعلة هنا سوري ويو نتكلم إذا ما تشرفك وقت جو دقائق لقينا وصل مع موسى ريتر سعد أحمد عبد الولي يمكن هيك واحد برشة ده كان معدل جوري سينيفيرسيتي قدام يدي عندنا مقر يسولو دكتور سعد أحمد ما ينولش ولا غطي دكتور من مغرس وهي هي واحد في اليد تطلع عتك كحنا وينولش ولا أستاذ كهوست كهوست كده أستاذ ونريد شغل دكتور هذا عاد قوات فرانك ما في ليه بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت دمان وين السلامة يا وهرين له وما تسكله حفلة دن قيمة بدن إنه في الدين نسكوي منه قاب أونلاين دمان نواحن حمليين يا معد كأيمس أو برنامج كان قيمة بدن صورتي لي أرضي إنه كقرن شبيان سيجار واحن حمليين يا أيوة سوكل أرضي قرن شبيان إسا أونلاين يا حمليو حمليو waxaad oofiseed ood ku guulaysateen qodob ka mid ah qodobada nolosha oo ay tahay qofku inuu waxbarto idinkoo howlo badan ku jira oo jooga qof walba meelo kala duwan adduunka haddana taasi idinkama mashquulin waxbarashadiinii si qiimo badan baad dhamaysateen. Marka ardayda qalinjibinaysa ee barnaamijkan muxuu ahaa booskaha duulamada logistica dhamaysatay waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan aad u hambalyeynayaa dhalinyartan madaxda ah ee muxuu ahaa suurtageliyay macadkan IMIS دكتور عبد الرزاق محمد عبد الله يا دكتور عبد السمد يا شغفي عم بالقبتين اذا كنا تابعيني بعاوة لو تشوغه ان ادبن نحوها اذا كنا نلاقي هول في عم بالقبتين كان بعد هان قلسان سفي عن عم وحير في عم نجد حياة ان ايمس سوق الحير كون سيب لنا دون هدي لهرا مضح لك لا يجونا حبيت قيب كا يجونا وانهم بليانة يا سدو ايمس يو حير دوا كده حياة كان بعد عبارسو دكتوركا دكتور احمد حسين عيسى نوان وان سلام يا قدوميها ابارسو بهلوداغ يهين محوها ايمس
أي مس نظام كان أي سمي سواء نظام واحد بدن تري كرا أرتوك فوق بلي إنه أي نكمل نقضي إن السويد أفريقيا وفي عن سيدا كم وقت تقابك وحلور دقيا ووحل لو فرحو قد مدو معلن كيو أرضك يسيفي عنا نيو وتشوغان مكا إيه ووح لو فرحو مرخاتنا كان هاي شغلة في عن هيسان كان غدها النور كفر حسن إلينا كسو غيب قلنو ونقوب تشوك كان نقضي أرضي داقل نشيبيني سان أرضي داقل نشيبيني ونهم بليينيا وحن إلي وحبرشادو مرد ماتو دبلومات عندنا ميسين كودر ماستر وين يير هدول ماستر غات هدول ماستر سي وضع بقولي البرنامج كان برنامج برنامج قد لو جوبه هي هي ووضع كواحد بدن كتريا باهي بدن وند تام على موح عدة تاني تشرين بقى ما هدي تشرين يريهين مركا دمان أدبان دي سلامة يا ملاحظة برنامج كان قيمة بدن سوى قسمتي أرتدي قرن شبه ليسا مرلبات مرسد حد دمان وانيها مبلياني وحلي شغل رقبتين بتكوكو ليستين سو كلام معلمين تا البرنامج كده يجي يقولنا اي تهيئ لهم بليو وتبعوا الى ارضي عاوه مركا انت اصلا كسو جوين دونا لما انه حد لي هو ما سنتي قوشت قاعدين فرحت بانه تانا كسو قلب يقولون اذا لي تشغلون وما سنتي بسم الله وان ام حضرتك يا دكتور سعد احمد عبد ولي وغوليس يونيفرسيتي فايس بريسيدنت ابو قدومي كوغينكا جامعاده غوليس هذا لا دار دارن كله دكسي يار دبا خسيا اد وان ام حضرتك يا وحن كو خسينيا مستر جامع احمد محمد وكاستمر سيرفيس اند دوكيومنتيشن مانجر ات دي بي وورلد بربرا جامع ومتكمدة ضدك تعب كان الصوغ شري انت يعني كتشرني تشورنيغان وحبرشو وحنان الى بدونين او نغم هاد نقينا سيدي قيمها لهايد او نغو سودوي ترمينالس كالدوان اي دكدا شرحي في عناية ونغي سي وشقيسو فري سونكا او شرحات في عروتي نغي سي اد بانغم هاد نقينا وانا سودوينيا سودو مدن الجامع أحمد محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وان وضع السلامة يا أرضي دقل نشبه نسه المعلمين ته إيو مرتي الشرف تكالي كسو قيب كشي حفلة دن قروح دبادان اي نوسو أغا سيني قابك عصر يالوسو أغا سيبي رونتي كولي عمنا هذا الكا انتي أبض نايدو على وديدي لكن واحد ربينا وحوغي دور قضب ان ليرا تابتو الهرطة اوغو هرين فرحاد وين بي تهين ان مرلباد ان كسو قيب قلو ان حفلتنا عنا كلا او عرشين ان ان تيم كان ايا تيم كي هرين هبين كي هرين وقبان ان اسويهين لابد تيم او باچون يا باشتو اه لكن چانسو هلاي ان اي بربرا وقتيجي اد تمادين ايو دي مادان رونتي فيل كان مان تمر كلا يراب بركوما دي لوجيستيك واحد ربعنا ان ارضي دو حوغي انكوريج مدير سيو كريم بيس كريسان وحيابها واقعيقا اه اما حقيق دا اه وقت كان حادر كأجرة سيد عادي اه بركوما دي لوجيستيك وفيل مان تعصب خاصة انك ريجن كان انو كتوغنا كو عصب اينا موقتو هادو چانس يبادن او دلني يراهان maanta lagaga qayb qaadan karo oo waxaan tusaale idinku soo qaadan karay marka tusaale ahaan markaan dhalinyarta meelaha la fariistay inta badan dhalinyarta jaanisyada raadinaya aan si wareysano inta badan waxa weydiiya fiilkooga marka inta badan qolyaha supply chain logistics meelo ka soo galo in fact waxay noqotay inaan ku dhirado kuna farxo anigoo arkaya hadda maanta suuqa iyo baahiyaha inuu qabno
هذا وقت كان حاضر كا واحد شراء إن إنفستمنت بدن أما دي كمبانية إنترناشونال بها نقضان الدل قيمانية إن هذا دي سيقود سومالان يا سومالي أمر كمان تلا يراهدو إن ميلاب بدن سمي إنفستمنت دور هيري إلا سيقليو كوا كلا إني كود دير هذا أنا وقت كا إن وقت هذا هري ما كوا هري هري إنفستمنت كود قليه يكنا كود دير يعني إن يكنا إنفستمنت أي كشادان إن مركا horta waxaan oran karaa maanta dhalinyartan qalinjabinaysa ee baajkan ka baxaysa ee diploomkan hadda qaadanaya procurement and logistic management waxay ku soo beegmeen chance aad u fiican. Inta badan waxaan ku dhiirigeliya dhalinyartan idhaahda marka wax barataan oo kale, tusaale ahaan waxbarashada laba dhinacba ha looga faa'iideeyo, waliba dhinac marka hore prioritika la saaraya ha noqdo dhinac initiative cusub lagala imanayo. Oo inta badan waxaa dhacdo qofku markuu fiil soo barto inuu yidhaahdo fiilka isla markaaba waxaan ku doonayaa inaan shaqo ku helo, laakiin in qaabab kale laftooda looga fikiri karo oo iyaga laftooda ay shaqo abuurka inta qayb ka noqon karaan, iyaga laftooda ku samayn karaan, tusaale ahaan xafiisya ay furi karaan, ay ku shaqayn karaan, iyaga laftooda ay shaqo abuur ay samayn karaan. Oo inta badan waxa waa arrin inta badan dhalinyarta markaan la kulmo fiilkan soo bartay aan arko aan ku dhiirigeliyo idhaahdo maanta mar haddaad tuulkan haysataa idinkaa noqonaya kuwa shaqo abuurka samaynaya, idinkaa noqonaya kuwa loo soo shaqo tegayo. Marka horta dhiirigelinta waxaan rabaa in aan idhaahdo maanta dhalinyartan ka dhamaysanaysa fiilkan procurement and logistic managementka. Oh, sorry. Intaasi waa iga intaa waxaan rabaa inaan dhowr dhinac ama sector oo fiilkan laftiisa inta badan linki la leeyahay aan ku yar dardaaro in la sameeyo, inaan waxbarashadii hadda la bartay aan halkaa lagaga harin, laakiin qofba meeluhu isleeyahay waad ku yar wacan tahay in awoodda la sii saari karo. Hadda waxaa jira marka fiilka la yidhaa procurement iyo logistic, maanta waa fiil ballaaran oo soo gelaya businessyada socda ama trade ka socda. Wuxuu soo geli karaa tusaale ahaan board and terminalis in dhalinyartu ay samayn karaan. Waxaa jira qaabab badan oo dekedaha iyo maanta terminalada looga shaqeeyo. Haddii fiilkan si guud ay u barteen in ay si deeply ah usii eegi karaan, ay usii daraaseyn karaan bal botis and terminalisku sidee ayaabay u shaqeeyaan, qaarkood inay saari karaan tusaale ahaan hadda sidaa tiimku sheegeen waqtigii ay booqashada ku yimaadeen berbera waxay soo arkeen meesha free zone-ka la yidhaa, oo runtii aan arkayay tiimku markii ay marayeen in tiim de quality-gii lagu soo tabcay ay ka muuqato, su'aalaha cajiibkayna weydiinayay ay ka mid ahayd tusaale ahaan free zone-ka oo kale, meeshan free zone-ka la yidhi maxaa haddii free zone ba la yidhi maxaa faa'iide ugu jira dalkii iyo wixba hadday free yihiin. Marka in fact meelo kale oo meeting aan kaga qayb galay, su'aalihii maalinta dhalinyarta hadda fiilkan wada ayna weydiinayeen ay noqotay in la fal hayar sara ah la isku weydiiyo su'aashii su'aal la mid ah, iyo weliba in la qaato decision ah in magacyada qaar oo kale hadda la develop gareeyo, sidii free zone oo kale hadda loo oranayay la oran karo tusaale ahaan economic zone oo kale qoob dhaqaale, halkii meel wax walba yacni ka caagana xor ah la lahaay waxba aan dee faa'iida aanay ku jirin, laakiin hadda lagu magacyada lagu bedelo tusaale ahaan inay noqoto meel economic sector ah oo maadaama industrialistka ay ka socdaan, other services-ki logistics ay bixinayaan ay ka socdaan, warehousing activities-ki ay ka dhacayaan, inaan keliya magacaasi aanu ku filayn ee loo dooni karo magac kale tusaale ahaan economic zone ah ama goob dhaqaale oo kale tusaale ahaan, in meelaha ay daraasaadka ay noqoto meelaha ay kusii samaynayaan oo kale tusaale ahaan, maadaama fiilkaasi hadda yahay mid inagu soo kordhaya linkinana la leh waxaan aad barateen logistic isaga sidii caadiga ahayd hadday freight forwarding-ki ay tahay iyo hadday transport-ki caadi ocean iyo inland-ki haddii ay tahay, in meelahaas oo kale iyagana laftooda ay sii daraaseyn karaan, iyo trade-kiina siduu ugu xidhan yahay shuruuc ahaan muxuu yahay, in waxyaabahaas oo kale inta badan ay dhalinyartu ay sii daraaseeyaan si ay aqoon buuxda u helaan markay fiilka soo galaanna ay opportunities ka helaanna ay noqdaan kuwo ku dhiiran kara in si fiicanna isku iibin kara. Meelaha kale hadda inta badan
dhalinyartan hadda waxbaratay u baahan tahay inay focus ka sii saarto waxa ka mid ah xagga immigration, logistics iyo innovationka. Waxyaabahan cusub ee hadda inagu soo kordhay, tusaale ahaan xagga tiknolojiyadda tiyo laga faa'iidaysanayo, la samaynayo logistics la samaynayo, tusaale ahaan si yaro sahlan, tusaale ahaan qofkii client-ka ama customer-ka ku ahaa aad ugu seef-garaynayso. Oo maanta maadaama dhalinyartu ay inta badan yihiin dad tiknolojiyadda la jaan qaaday, ay noqon karaan kuwo initiative-ka ama innovative-ka cusub ee hadda jirana inay la jaan qaadaan, ay baaritaano badan sameeyaan, ay kobciyaan aqoontooda hadda ay barteen, iyaga oo ku xidhaya waxyaabaha casriga ee hadda jira. Kolay, waxaan rabaa inaan inahaasi ku dhiirigeliyo dhalinyarta fiilkan aan ku soo dhaweeyo. Kolay, anigu fiilkan hadda waxaan ku jiray 12 sano, hadda ugu dambeeyay fiilkan baan ayaan ahaa. Mar aan si caadi ah logistic caadi ugu shaqeynayay, mar aan supply chain, tusaale ahaan kambaniya private oo ahaa, iyo waqtigan xaadirka oo aan ku jiro tusaale ahaan xagga qaybta dekedaha iyo free zone-adaba iyo qaybta maarinka iyo logistic waliba. Waa chaniska wacane hadda jiraan dhalinyarta ku soo dhaweynayo. Wixii kale ee annaga tusaale ahaan support si gaara dhalinyarta maanta qalin jabisay ay nooga baahdaan, waxaan diyaar u nahay in aan support karayno, inaan wixii guidance oo kale aan siino, in meelaha ay opportunities ka muuqdaan oo kale aan la wadaagno. Waxaan rabaa in aan hal qodob uga faa'iidaysto waxyaabaha muhiimka ee noo soo kordhay ah hadda maanta, dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan, weliba cidda jaanisyada u horeysa ay helaan ay dhalinyartan hadda fiilka baratay noqdaan, waxaa ka mid a shirkadaha DP World kadib oo kale, tusaale ahaan investment-ka sameeyey, imika tusaale ahaan ka bilaabaya ama berbera si private aha u sameeyaan, ama kuwa ku xidhan xagga dekadood, tusaale ahaan khaasatan qaybta economic zone-ka, kuwa investment-ka gelinaya ha noqdaane. Imika waxaa jirta shirkad tusaale ahaan ifka la yidhaahdo, oo shirkadda hadda u weyna marka DP World laga tago investment-ka iyada lafteeda hadda berbera ka wada, oo hadda samaysay qaybtii industrial-kii ahayd oo production-kii, tusaale ahaan hadda production imika DP World oil bay ka shaqeysaa, production bay samaynaysa, tusaale ahaan raw material bay la imanaysa, processkii oo dhanna dhammaan wuxuu ka dhacaya waxa weeyaan waa isla goobtaa dhexdeeda. Marka waad aragteen baa laga yaabay in positiono tusaale ahaan logistica iyo supply chain managers iyo positiono noocaas oo kale oo la layn ah inta badan waxaan aad barateen inay soo xayeysiiyeen, weliba kuwa iyo kuwa ka badanna hadda la rabo in ay soo baxaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyaka inay meelaha opportunitiyas ka jiraan inay ka war hayaan, kana qayb qaataan, noqdaanna dhalinyarta u horreysay maanta fiilka inay soo aqoonteedii soo bartay, shaqadana ku soo gala, dalkana wax ku contribute garaya haddii la hayra. Intaasaan hadalkay ku soo goobaya, waan dheereeya oo layga raalli ahaanaya, waanan idin hambalyeynaya dhammaan dhalinyarta ka qalin jabinaysa caawana lagu guddoonsiinayo final event-koogii goobtan inu ku wada xidhiidhan. Aad baa idi salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ونكا قدوني همبليادا مستر جامع أحمد محمد وحانا نكا قم هدنا قنا تلوينك وحكو أولكا يا عدنا سيسي يدي رجلنتا عد مالكي هورا يمانتبا نرقل بتاقنتا هاي إلهي هكو كرامي وحان كسيسو عندونا أجندهيني So now, please extend a warm welcome to Dr. Leila Ismail Ali, our esteemed Research Director of AIIMS, as she comes forward to introduce our distinguished international guests, Fadlan Sodoweya, Dr. Leila Ismail Ali. Sodowo Maru. Thank you very much. Thank you very much, Abdurrahman. And thank you, Mr. Jama, for your insightful speech. Unfortunately, Associate Professor Dr. Reza Agazadeh, the Director of International Relations at Turkish Aeronautical Social University in Turkey, is not able to join us tonight and won't be able to deliver a keynote speech. However, he is here with us in spirit and extends his congratulatory wishes to all of us.
And now we would like to invite Associate, sorry, now we would like to invite Ms. Edwin Aquilionis, one of our esteemed lecturers in our postgraduate diploma in procurement and logistic management program, to deliver our next keynote speech. Please join me in welcoming Ms. Edwin to the stage. Okay, thank you very much, Dr. Leila. Thank you. My fellow esteemed faculty members, our dear guests, most importantly, the distinguished graduates of procurement and logistics management, good evening. I'm Atwine Aquilnas. I've worked with AIMS since 2023 as a lecturer of public and private procurement, warehouse, and inventory management. AIMS is a vibrant, innovative, and a forward-thinking institution with a global outlook that is firmly rooted in Africa, the continent of youth potential and untapped natural resources. At AIMS, we are committed and dedicated to offer quality education to our dear students. We offer specialized knowledge. Our lectures are very practical and engaging, and our students can testify. I've been privileged to teach the first batch of students that graduated last year and the second batch that is graduating today. I can assure you that our students have been empowered as supply chain leaders across the globe. First and foremost, let me extend my heartfelt congratulations to each and every one of you. Your attainment of this postgraduate diploma is not just a testament to your academic prowess, but also to your resilience, perseverance, and unwavering determination. You have conquered the challenges, you have overcome the obstacles, and demonstrated your ability to thrive in a field that is vital to the functioning of our global economy. Today marks a significant milestone in your journey. I want to take a moment and share some words of inspiration and encouragement with you, our dear graduates. You have chosen a path that is not merely about moving goods from point A to point B, or even optimizing inventory levels. No, you have embarked on a journey that is about so much more. You're the architects of efficiency, the guardians of resilience, the stewards of sustainability in an increasingly interconnected world we live in today. As you step out in the industry, that one thing you need to remember is that you are not just graduates. You are trailblazers. You possess the knowledge, the skills, and passion to revolutionize the way we think about logistics and supply chain management. You have the power to drive innovation, inspire change, and shape the future of our global economy. But with this power, there comes a responsibility. Therefore, embrace this responsibility with humility, integrity, and commitment to making a positive impact wherever you go. One thing you need to remember also is that success is not just about climbing the corporate ladder or even accumulating wealth. No, it is about finding fulfillment in your work, making meaningful connections with others, and leaving a lasting legacy that extends beyond your professional achievements. As you navigate the challenges and opportunities that are laid ahead of you, never lose sight of your dreams and aspirations. Believe in yourself, trust in your abilities. Never be afraid to take risks or even to pursue your passions as well. Remember that failure is not the end, but merely a stepping stone on the path to greatness. Our dear students, I can conclude my speech today by urging you to embrace the challenges
seize the opportunities, and above all, never stop learning. As you enter in the field, keep growing, striving for excellence wherever you are. The world is waiting for your brilliancy, for your creativity and passion. Go forth, make your mark on the world. Whatever you have studied in class, let that be implemented wherever you go. And above all, I would wish to take this last opportunity with you, our graduates, to congratulate you once again and again. And may your future be filled with success, fulfillment, and endless opportunities wherever you go. I wish you all the best. Thank you. Thank you, Ms. Atwin, for your motivating speech. Last but not least, we would like to invite Assistant Professor Dr. Fekadu Yehu Walshet Maru, lecturer at Jigjiga University in Ethiopia, and one of our esteemed lecturers in our postgraduate diploma in Procurement and Logistic Management program, to deliver his next keynote speech. Please join me in welcoming Dr. Fekadu to the stage. Thank you, Dr. Leila. Thank you so much. Thank you for the invitation. Dear respected directors, management, and team of AIMS, as well as Abarso Tech University, guests from Golis University, DP World, colleague lecturers, and dear graduates, good evening to you all. First of all, congratulations to you. Today, you proved that hard work, persistence, dedication have paid you off. I can say that graduation is one of the first step for the next highest success. Today, you started climbing that ladder of your next successful journey in the procurement and logistic profession. You did it. Congratulations. I wish much more achievement for you. And I can say congratulations once again. Your each achievement is important because it is a result of many up and downs. The effort you put into making this program possible is really amazing. You passed all the challenges related to attending online classes, working assignment, activities, presentation, while you are engaged in your day-to-day activities in your life. Saying this, I'm really happy and lucky that I'm invited to give keynote speech in this amazing graduation ceremony on the theme of empowering the next generation of supply chain professionals and industry leaders. Graduates, as you know, for country development, having effective and modern supply chain procurement logistics system play vital role. It helps to improve living standard by enabling community to have essential product and getting the appropriate service. This is because as an effective supply chain or effective supply chain logistics as well as procurement system streamlines the process of getting product to the market and I can say ultimately to the needy customers or communities in the country. Dear graduates, today you become one of the players in the macro economy of the country. This is because the country economy will swim well to success, or I can say sink to failure by supply chain procurement system and its professionals. Congratulations that you become one of the key people that give medicine to the country procurement, supply chain, as well as the logistic challenge and threats. Dear graduates, it is true that in an economy, having sustainable procurement or logistic system is important and used to have efficiency and economic resilience. You become one of those who will bring efficiency to the economy, the country economy, and helps your community to benefit out of it. In the other way,
The importance of supply chain logistics is uncountable for the country economic development in general. Therefore, today you hold a very important key to lead the next generation procurement, logistics, as well as supply chain industry. It is clear that because of the drastic change in the world and technology, digitalization, you know, the use of AI and the like, supply chain, logistic procurement become more complex and interesting. So you, our today graduates, the professionals, play the critical role in ensuring businesses remaining competitive and strong in your country. Therefore, this program makes you responsible for managing suppliers' relationship, mitigating risk in the country, contributing to sustainable practice in the procurement chain, managing procurement as a cornerstone of the modern business in the country. It is very big responsibility and opportunity for you guys to contribute to your country development. In addition, in the country, effective procurement relaxes budgetary pressure for a country so that the economy can move smooth and become healthy. You will be one of the key players that make your country economy healthy and move smoothly. Dear our graduates, now and in the future, being a professional in the procurement, logistics, and supply chain management makes you demanded by international and local NGOs in the daylight, not only in your specific country, but also in the world. The knowledge, the skill, ability you obtained makes you sharper in the sector that creates impact on the country economy. Now you become the critical person in the economy or in the country economic hub that solves the bottlenecks that may happen tomorrow in the country macro economy. Therefore, dear our beloved graduates, every time being active in this dynamic world makes you successful in this profession and opens various opportunity doors for you. In addition, I can say today professionally, you hold a very important key to contribute your level best to the country policy in sharpening its procurement logistic practice. That is a great, great success. Congratulations, itself. I also appreciate, or I can say thank you for Dr. Abdi Samad, as well as his all teams for making me part of your this wonderful and successful journey. Dear doctor, you and your team, as well as the partnering institution, initiation and commitment was really great. Today you saw the fruit of your effort and congratulations to you all. As a lecturer, the proud moment is when his student graduates and celebrates their success. Thank you, the graduates, for making me proud teacher. It is true that many more rewards are waiting for you. Keep working hard and wish you best in your future career and professional contribution to the country development. Finally, dear graduates, as Albert Einstein once stated, life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Therefore, I personally, as a teacher, advise you to continue learning or don't stop learning. The issue is, the more you learn, the more you realize. As a product of AIIMS, as a product of this program, now you become ambassador for the institute as well as for the program. Please motivate your friends, your families to join the program and get the knowledge you obtained. Enjoy your every moment of your graduation. You deserve it. Humble you, humble you, humble you. Thank you so much.
Thank you very much, Dr. Fakadu, for your engaging speech. Next, I would like to make special announcements. Firstly, we're thrilled to announce the launch of the African Institute of Multidisciplinary Studies, AIMS Alumni Association. The Alumni Association will be a space where you get the latest updates on seminar, workshops, and industry trends in logistics and procurement. A space where you can connect with fellow alumni, industry professionals, access job postings, and potential career development resources. The Alumni Association will be a place for knowledge sharing, where we will be able to share insights, experiences, and opportunities within our specialized fields. So be prepared to join us on Facebook and LinkedIn to stay connected and build a vibrant community together. Stay tuned for further details on the Facebook and LinkedIn group, which will be made available through our official social media channels. And secondly, we're also thrilled to announce the launch of the new academic programs that will further enhance our commitment to multidisciplinary education. Starting this year in 2024, AIMS Institute will introduce the following specialized programs. First, specialization program in project planning and management. Second, professional and academic English program. Third, a diploma in monitoring, evaluation, accountability, and learning, MEAL program. And lastly, a postgraduate diploma in quantity surveying. Thank you all for your attention. I now call on Dr. Abdulrazak, the AIMS Academic Director, to deliver the awards and recognition. Thank you. Thank you very much, Dr. Leila. Thank you, dear. The lecturers and guests, we are in the demanding. Qaybtan, inshallah, waxa aan rabaa in aynu ku aqoonsano macallimiin mas'uuliyiin iyo arday door muhiim ah ka ciyaaray waxa weeyaan in caawa ay ardaydan ay halkan soo gaadhaan oo ay waxa weeyaan aynu joogi karno xuduudii qalinjabinta. Dadaalka waxbarashada la soo wadeeg waa mid ku yimiday isku tagga ay isu tageen dadyo fara badan oo dadaal badan ay geliyeen. Waxa door muhiim ka ciyaaray ardayda waxbarashada ay heleen macallimiintii waxa weeyaan u heelanaa in ay soo gaarsiiyaan waxbarashada si tayo leh u soo gaarsiiyaan si joogta. Waxaanu ku maamuusaynaa shahaado sharafiyadan qaar ka mida macallimiintii qaybta ka ahaa programkan. Dear lecturers, without your dedicated efforts, these students wouldn't have achieved their current success. Please accept these certificates of honor as a token of our appreciation to your continued efforts and dedications. First is Mrs. Atwin Akulinas. We'd also like to thank Dr. Fakadu Maru for his efforts. Dr. Leila Ismail Ali, one of our esteemed lecturers, as well as Dr. Abdulsamad Abdulrahman Umar, who is also our foreign director. Mr. Chabe Pascal Osudo, who is one of the lecturers of this program. And Mr. Abdulrahman Muhammad Ibrahim, thank you all for your continued efforts. We appreciate it. Sida si la mid ah, waxaan jecelnahay inaan aqoonsano arday iyaguna dadaalo dheeraad muujiyay intii ay socotay waxbarashadan. Programkani muddadii sanadka uu socday, iyada oo aan runtii u dabaaldegayno dhammaan ardayda soo dhammaystiray shuruudihii laga rabay ee marxaladan soo gaaray, haddana waxaan gaar u aqoonsanaynaa oo aan halkan jecelnahay inaan shahaado sharafiyo ku maamuusno arday iyagu dadaalo dheeraada muujiyey. Waxa u soo horeeya ardayda dadaaladii waxbarashada imtixaamaadka ka keenay kaalmaha u sarreeya. Ardayga kaalinta koowaad galay ee onorka difaacadani waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Ardayga kaalinta labaad galayna waxa weeye Safwaan Cabdiraxmaan Maxamed. Ardayga kaalinta saddexaad galayna waxa weeye Maxamed Cusmaan Ibraahim. Saddexda arday oo runtii dhibcay yar ku kala sarreeyey, waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka joogtada ay ku mutaysteen inay noqdaan honoriska dufcadoodaas inay noqdaan oo ay ardayda kale kasoo dhex baxaan. Aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa oo aan iyagana maamuusaynaa arday ka muujiyay dadaal dheeraada markay timaado joogitaanka fasalada life-ka.
in fasalada life-ka ardayda iyo macallimiintu ay ku kulmaan oo waxa weeyaan halkaas casharada la isku weydaarsada waa arrin aan aad u ilaalino, aan aadna u dhiirigelino. Saas daraaddeed waxaan u dabaaldegaynaa ardayda soo socda oo iyagu recordkii attendance-ka ee la sameeyey noqday ardayda ugu joogitaanka batay dhammaan muddadii la diiwaan geliyey waxa weeyaan fasaladuhu ay socdeen. Waxaa horreeya Maxamed Cusmaan Ibraahim, Warsame Cabdikhayr Faarax Maxamuud, iyo Aniis Cabdi Aadan. Saddexdaas arday waxaan ku maamuusnay inay ahaayeen ardaydii ugu waxway joogitaanka badnaa markay timaado fasalada life ah. Waxaa iyaguna jira in sida ardaygii ardayda u hadlay uu ka dhawaajiyey in ardaydu ay leeyihiin e-learning platform. E-learning platform soo ardaydu ay ka helaan casharadii ay dhiganayeen, hadday noqoto contentskii macallimiintu bixiyeen, hadday noqoto casharadii waxa weeye la duubay. Sidoo kale waxay ardaydu halkaas ka qabsan karaan hawlo badan oo ay note taking ku qaataan, inay ballamaha ku qabsadaan. Sistemka aan isticmaalayna waxa uu markaa noo sahlaya in arday kasta diiwaan gelinayo shaqooyinka ku dhex qabsanayo waxa weeyaan sistemka. Marka ardayga Warsame Cabdikhayr Faarax waxaan ku maamuusanay inuu ahaa ardaygii dhibcaha ugu sarreeya ka helay isticmaalka waxa weeyaan iyo adeegsiga platform kena, hadday noqoto qaybihiisa kala duwan uu ka kooban yahay. Waxay muujinaysaa marka waxa eagerness iyo u haweynaan qofku u shaqaysanayo inuu ku dhex jiro goobta waxbarashada oo waxa weeyaan wax badan bulto. Waad ku mahadsan tahay, waan kugu maamuusaynaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan maamuusno mar kale Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo isaga aan ku maamuusayno dedication iyo commitment dheeraada oo ardayda kala dheera intii programka naga socday. Maxamed, ardayda kale waxa uu kaga duwanaa inuu ku sugnaa time zone ka duwan time zone-ka ardayda kale badankoodu ay kasoo gelayeen. Marka iyadoo ardayda badankoodu waqtigoodu isu dhawaayo East Africa time laga soo wada gelayay, Maxamed waxa uu muddada sanadka programka ku socday uu socday waxa uu ku sugnaa waddanka Indonesia, halkaasoo waqtigu uu inaga duwan yahay. Waxa uu markaa noqonaysay in saacado runtii waqti dambe ah uu soo galo oo soo xaadiro deesadaha life-ka. Marka hata waqtiga aynu joogno ee waqtiga casharada aad qaadan jirteena istaqbal bay u tahay. Maxamed caawa halkay nagula sugan waardiga ayada qur-aanka aynu akhriyayay waxa weyaan kaalinta koowaad naga galay. Marka dadaalka dheeraadka ah ee aynu waxa weyaan 12 habeenimo ilaa 2 habeenimo caawa uu soo jeedi karo oo fasalka diyaar u ahaan karo ayaanu jeclaysanay waxa weyaan maxamed inaanu ku maamuusno. Runtii tusaale wanaagsan bay noo tahay annaga iyo ardaydaba dadaalka ay tahay qofku inuu u maro si uu wax weyaan waxbarasho u kasban karo. Ilaahay ku anfaco wixii aad baratay, waanu kugu maamuusaynay. Dufcad kasta waxa aanu ka aqoonsanaa arday aanu aqoonsano special ambassadors. Ambassadorskaas waa arday runtii naga saacida in ay sare u qaadaan magaca iyo waxa weeyaan branka IMIS. Waa ardayda marka waxa weeyaan ambassadoraduna ay magaca sida, waa ardayda waxa weeyaan dadaalo ka muujiya in ay nala shaqeeyaan si dhow, talo iyo tusaaleyna siiyaan, inay waxa weeyaan dadaalo dheeraada ka muujiyaan waxa weeyaan wada shaqaynta ay leeyihiin fakultiga iyo tiimka. Waxaan markaa u mahadnaqayaa ardaydaas oo u soo horreeyo Safwaan Cabdiraxmaan Maxamed, sidoo kale Xuseen Xasan Cabdi iyo Jimcaale Maxamed Muuse. Aad baad ugu mahadsantihiin wada shaqaynta dhow aad nala lahaydeen. Waxaana rajaynaynaa idinkoo hadda alumni-ski ka mid a in aydin wada shaqayntaas sii wadaan oo waxa weeyaan aydin mucadka sida aad familigiisa qayb uga ahaydeen aada uga sii aataan haddii Ilaahay qadaro. Sidii aan sheegay, dadaalkan halkan caawa ka muuqda iyo tayada waxbarashada ardaydu ay ku qalin jebinayaani waxay ka timiday dadaal fara badan oo dadyo meelo kala duwan jooga ay isu keeneen. So waxaan jecelnahay inaan u mahadnaqno cid kasta oo qayb ka ahayd in barnaamijkani sida guusha u suurtagalo. Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn jaamacadda Barstow University iyo maamulkooda oo dadaal ka muujiyey in programkani uu hirgeli karo. Waxaan u mahadnaqaynaa DB World Berbera iyo mas-uulkii caawa halka nagala joogay oo iyaguna waxa weeyaan ka mid ah partnerska aan leenahay. Waan runtii aad ugaga mahadnaqayno siday mar walba u garab taagan yihiin waxbarashada ardayda. Waxaana ilaaweynin fakultiga iyo macallimiinta maxadka IMIS iyo program coordinatorska gacanta ku haya waxa weeyaan programyada soconaya ee suurto gelinaya in fasal aanu habsaamin, in waxa weeyaan macalinka iyo ardayga aanay isu waayin, in la ilaaliyo in wax technical problems haba yaraatee aanay imanin. Waxaa taa door muhiima ka ciyaaray operation teamka maxadka IMIS. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha kala duwan ee ka shaqeynaya maxadka IMIS caawana xafladda doorka muhiimka ka ahaa ee suurto gelinaya in sida dhibyaridaa seamless-ka ah ee waxbarashadu ardayda ugu socoto
waxa weeyaan aynu sida hufnaanta ah waxa weeyaan programka nagu soo gabagaboobo. waxaan u mahadnaqayaa Sahra Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah madaxa diiwaangelinta machadka, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo waxa weeyaan ardayda kala shaqeynaya finance-ka, Tasniim Xasan Maxamed oo waxa weeyaan u qaabilsanayd programyadan dhinaca communication-ka oo suurtagelinaysa waxa weeyaan in ay baahideenna looga jawaabo sida ugu dhaqsaha badan, Maxamed Cumar oo inoo qaabilsanaa waxa weeyaan qaybaha imtixaamaadka, iyo ustaadada kale ee inagala midka ahaa programkan qaybta ka ahaa, Saad Maxamed Xaaji Nuur, iyo waxa weeye researchers-ka kale iyo macallimiinta. waxaanu mahadnaqayaa social media team-ka Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan oo iyaguna qayb ka ahaa. waxaanan ilaaweynin xafladeenan caawa ardaydii tidbadan qaybta ka ahaa ee iyaguna inagala qayb qaatay, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim baan aad ugu mahadnaqaynaa oo xuriirinayay waxa weeye xaflada qaybaheedii hore. waxaan mahadnaqayna Xuseen Xasan Cabdi oo isaguna ku hadlay afka ardayda, iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo aayadaha qur-aanka waxa weeyaan inoogu furay. dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa, abaal baanan idinku haynaa. ugu dambeyn waxaan jeclahay in aan u hambalyeeyo ardayda caawa qalin jabinaysa, sida waxa weeyaan macallimiintiinii iyo mas-uuliyiintaas iyo maamulka idinla hadlay ay idin sheegeen. waan ku faraxsanahay inaan halkan soo gaadhaan, laakiin halkani waa barbilowgii, waa halkii ay wax ka bilaabmayeen, waa halkii dadaalkiinu ay ahayd uu ka bilaabmo. hadda ayay marka waxa weeye waddada idiin furan tahay. waxaan idin tusaalaynay in halka aad joogtaa aanay ahayn caqabad kugu hareeraysanaya tahay jaanis aad hayso, adoo halkaaga jooga inaad waxa weeyaan goob kasta aad ka raadsan karto, wax ka baran karto, aad waxa weeyaan ka shaqeyn karto, even remotely ku shaqeyn karto. so waxaan ka rabnaa sida aad u aragteen technology isticmaalkiisa iyo internetka iyo chances-ka ku jira in aydun uga faa'iidaystaan. haddii ilaahay qadaro aydun weelaysaan waxa weeye waanooyinka iyo hadalada caawa la idin jeediyey, arrimaha ku saabsan shahaadooyinka, helitaankooda iyo transcriptiska waxaa laydinla soo wadaagi doonaa macluumaadkooda dhowaan haddii ilaahay qadaro. waxaan jeclahay inaan idinka mahadnaqo sida wanaagsan aad xafladda noogala soo qayb gasheen, aad u dhegeysateen hadalladii halkan laga jeediyey, aad dhammaantiin waxa weeyaan halkan noola joogtaan. intaasina waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa caawa xafladii aynagu talagalnay inaynu ku maamuusno ardayda ka qalin jabinaya dufcadii labaad ee programka postgraduate diplome in procurement and logistics ay iska kaashadeen macadka African Institute for Multidisciplinary Studies AMIS iyo jaamacadda Warsaw University. thank you all for being here. this concludes our event for tonight. good night.